السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودي سلام يا دمان ولا الله سماليه ده كان يقدر دعوة يا مل والبو أشوكتان يسوي البودي مقلسان بوايد سو سلام يا. وحن مقال كان كجها الله يا دولة سومالية يورك على الشباب ميا لو ده شيء سين يا أو خطر لو ده شيء سين يا أي عن روايان فلان قيو. وطبق حساسية وأفرع تركي ساعة على صدافي أي سومالي ده حق وقال كأه سيابك للدول وفلان قينين. حين أرنت سكتي مع داي كذب markii xasan sheekh maxamuud ITV ga al jazeera weydiyeen laba su'aalood oo u muuqda in la weydiinayay inuu rabo iyo in kale in al shabaab iyo asaga markaasii la wada hadashayo meelo badan oo kala duwan ayaynu ka fiirnayna arintaasii masuurta galba masuurta galma aha ya go'aanka gaari kara ya san gaari karin muxuu noqon kara dagaalka al shabaab mustaqbalka soo socda waa maxay faktorada kale ee ku hareereysan dagaalka al shabaab ayaan muqaalka nooga hadlayaa waxaan ka bilaabaynaa arinta in dawladda Al-Shabaab la wada heshiisiyo masuuroobi kartaa iyo imisa ayu dagaalka Al-Shabaab si socon karaya waxaan islaahay oo meelaha aynu ugu horeeyaa oo aynu baahanahay inaan ka fiirino arintan xasaasiga ah midda hore ee su'aasha hore ee ah suurtagalnimada in Al-Shabaab iyo dawladda la wada heshiisiin karo waxaan fakriyan aaminsanahay in dawladda Soomaaliya aysan ahayn dawladda ay ka go'aan tahay ama go'aanka gaari karta in Al-Shabaab la heshiiyo la heshiinin inaysan Soomaaliya ka go'inayaan aaminsana waxay ka go'daa dawladaha Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada khaasatan dawladda Mareykanka inay ka go'do ayaan aaminsanahay waxa la yiraahdaa reerka ninka biila ayaa mas'uuliyadeeda iska leh maadaama dalkeenu yahay dal asagiiba la biilo ciddana biisha ayaa go'aanka ugu weyn leh markeena talaabada noocaan oo kale aynu qaadeyno waa waaqic jir oo xaqiiqo ah Mareykanku marar hore ayuu la heshiiyay kooxo noocaan oo kale taa oo heshiis u la qaatay asagoo fiirinaya dantisa shakhsiga ah ee aan dawladda kale ee marka dalkeeda lagu dagaalamay aan fiirinaynin sida daraadeed waa suurtagal in dawladda Mareykanka ay heshiis la qaadato ururka Al-Shabaab waxaan aaminsanahay inaysan in badan Mareykanku sii wadi karinin inay dhaqaale badan ku bixiyaan ururka Al-Shabaab iyo inay duqeymo badan ka geystaan Soomaaliya ayadoo la dareemi karayo dhaqaalaha oo baxaya dhaqaalaanta Mareykanka soo wajahday iyo adduunka maanta xaaladda uu ku jiro waa suurtagal in Mareykanku uu Al-Shabaab ula heshiiyay sidii uu ula heshiiyay nimankii ka dagaalamay Afghanistan aad bay suurtagal u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Jazeera ay weydiisay inuu ogol yahay in Al-Shabaab uu la fariistay in kale muuqad jawaabihiisu waxay u muuqdeen kuwa xambaarsan shuruudo aad u fara badan oo xilligaani sida muuqata aysan Al-Shabaab yeelaynin shuruudaha uu Xasan maanta uu ka sheegay TV Al-Jazeera waxyaalaha kale ee mudan in isha lagu hayo la dagaalanka Al-Shabaab iyo markii laga hadlayo arrimahan reer galbeedka iyo dawladdeena ilaa iyo 5-6 waxyaalood oo waaweyn baa jira dadkuna ay ogyihiin oo aan rabin in xasuusiyo kulanka hadda ugu dambeeyay arday sabab ka dhacay oo midowga Afrika dawladda Soomaaliya iyo dawladaha taageera Soomaaliya ee dhanka Al-Shabaab ka taageera ay ku soo bandhigeen lacagtii sanadkii hore laga jaray ATMIS yarkii sanadkii 2022kii iyo sanadkii 2023kii ilaa January waxaa la soo bandhigay in marka laga jaray 35 milyan ayaa laga jaray dawladaha Afrikaanka ee Soomaaliya jooga waana sababta ay ayaantaan dhanba u diidanayeen inay dagaalka Al-Shabaab galaan 35 milyan 120 milyan baa la siin jiray waxaa laga jaray 35 milyan 85 milyan bay qaateen sanadkii hore sanadkan hadda bilaabanaya oo 2024 dhamaanaya oo yeerka ugu dambeeya dalka ay joogayaana waxaa qasab noqonaya in lacagtaasi ay hoos soo dhacdo mar walba lacagtaasi hoos u soo dhacdaba dawladaha Afrikaanka ah waxay ku qasbanaanayaan in dalka isaga baxaan waayo meesha mushaar bay u yimaadeen mushaarkii hadii la waayo qasab way baxayaan waxaa sidoo kale too meesha lagu soo bandhigay in 2000 oo askari la doonayay inay sanadkii la soo dhaafay December ay baxdo balse Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas codsaday inay sii joogan ilaa iyo 6 bilood taasoo ku eeg bisha May ee sanadkani sidoo kale ilaa iyo bisha Septemberna waxa loo baahan yahay inay 3000 oo kala baxaan May waxa bixi doon 2000 ilaa iyo September waxa bixi doona 3000 sanadkan hadda marka inuu ku jirno Soomaaliya dagaalka adag uu Al-Shabaab kula jiro ilaa iyo 5000 askari ah askar ah oo ciidamada Afrikaanka ayaa Soomaaliya ka bixi doona sidoo kale dawladda Mareykanka maalmihii la soo dhaafay waxa la sheegayaa inay yareysay ama ay joojisay gabi ahaanba duqeymadii cirka ahaa oo Al-Shabaab ay ku garaacaysay
صدح إلا يأفر وير وكو يهد أقود دنبيئها وحرع إذا مدو ليد لقلي إسلام مركاسنا رنتي dibaatada badan loo geystay ciidamada dawladda xub badan laga qaatay midna dawladda Mareykanka halka ma isan iimaanin wax duqeyn kama isan geysanin waxaad moodaa marka in dawladda Mareykanka ay back of suubaysay oo ay dib uga baxayso waxa suurtagal ah dawladda Qatar inay ayadu tahay ee cid wada hadashayneysa ama ka shaqeynaysa inay Mareykanka iyo Alshabaab maybe ay wada hadlaan waxa suurtagal ah qorsho uu dhanka jiro ee uu sa dhanka Soomaaliya jirin Mareykanku hal mar doon iskula heshiiyay uu saraaqaya wax shaqo ku leeyahay Soomaaliya ma sheegayo cid kale uma sheegay awalla meesha danihiisu u joogay iyo cabsi asaga uu ka qaba shabab inay weeraraan safaaradaha ku hareereysa dalkeena sida mid Nairobi ku taala iyo mid ku taala Addis Ababa iyo xerada ay Djibouti ku leeyihiin waa sababaha ugu badan oo uu noo caawinayo asaga cabsi ka qaba qodobka saddexaad oo ayduna factor weyn ah waxa weeye afarti bilood la soo dhaafay al shabab waxay heleen hub aysan waligood horey u helin bay heleen waxay furteen way gacan mariyeen xaqiiqatan xaqiiqda jirtan ay tahay ciidanka dawladda isla markaasna hub aad u far badan bay heleen waxaan ka baqayaa in arintaasi momentum cusub ay Alshabaab geliso ama ay geliso awood cusub oo ay deegaamo badan ku qabsan karaan kuna sii adkaadaan halkii laga filayay inay soo dagaan qodobka afraad oo aydana muhiim ah waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday oo dawladaha Djibouti Ethiopia iyo Kenya ka dalbaday ciidamo cusub oo aan ATMIS ka diiwaan gashanayn inay dalka yimaadaan 8da asbuuc ee soo socota si markaas loola riixo ee la dagaalanka ururka Alshabaab arintaas ayaa muujinaysa marka in awoodda ciidanku ay hoos u dhac ku timaaday kadib markii ciidamada saraakiishooda iyo maxa la yiraahdaa dagaaladii ugu dambeeyay ay guldarar runtii kala kulmeen ciidanka qaranka sabab walba ha keento conclusionkayga is ku soo aroorintayda ku saabsan topicgan ayaa wuxuu noqonayaa waxaan aaminsanahay oo aragtida yarta ay tusaysa yarkan aynu ku jirno ee 2023 haddii dawladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah aysan ka adkaan ururka Alshabaab oo aan dalka laga sifaynin saadkani waxa xaqiiqad noqon doonta in mustaqbalka dhow Alshabaab ay dalka la wareegi doonaan oo ayuu marka ay guuleysan doonaan maaha arintani arin u laabanaysa jacayl iyo nacayb waa arin u laabanaysa fact and figures bay u laabanaysa iyo waaqica jira markii aad si dhab ah u fiirso maaha wax walbaba inaynu ka fiirno dhanka aynu jecelnahay wanaaga marka qaarkood xataa haddii kharaar tahay waa in la sheego oo farta lagu muujiyo saddex arrimood baan islaahay marka way keenaysaa ama sabab bay u noqon kartaa inay Alshabaab dalka la wareegaan sida Afghanistan loola wareegayo kaleeto saddex arrimood ba keeni karaya haddii ay dhacdo ilaahay baan ka rajaynaya inaysan waxa dhicin midda koobaad waa dhaqaalihii ay reer galbeedku ku bixin jireen ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo meesha ka bixi doona wixii sanadkan ka dambeeya 2024 markii la gaaro mandate-kooda nimanka u dhacaya dhaqaalaha looma hayo mar walba oo dhaqaaladu soo yaraado dalka way ka baxayaan xataa ciidankeena mushaaradkiisa in la helo way adkaanaysaa way ayaga mushaaradkooda bixiya marka la dagaalanka arigixisada nimankaanu mandate-koodu intiisa ugu badan sanadkan ka hartay wixii sanadkan ka dambeeya dhaqaale in la helin ba suurtagal marka mid ugu horeysa waa dhaqaalo lagu la dagaalamo ayaa la weynayaa midda labaadna waa beegsiga saraakiisha ma garanayo cid ka dambeysa iyo sababta loo beegsanayo dagaal walba oo dhaca Alshabaab lala galo waxa lagu waayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka kii had ugu dambeeyay AK isbaay ka dhacay sargaalkii ugu sarreeyo ciidanka meeshaas baa lagu dilay mar walba oo saraakiisha la dilana waa guuldarro iyo ciidanku inuu niyad jabo ma aha arrin wanaagsan in saraakiisha la laayo cabsi baan ka qabaa mana garanayo cid keentay isaabtaasi laakiin saraakiishii dalka joogtay way dhamaadeen wax ka haray weeriyay oo qodobka labaad qodobka saddexaadna waa musuqmaasuqu waa dilaaga ugu weyn ee dowladnimada Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa hareeyay musuqmaasuq hebel baa loo xiray iyo hebel baa loo xiray iyo hebel baa iskale iyo hebel baa iskale wax walba waxay noqdeen musuqmaasuq inta ugu badan musuqmaasuqu waa wax dhibaato ku ah wax walba la sameynayo casharadii aynu ka baranay Afghanistan casharka ugu weynaa wuxuu ahaa dowlad maamulkeedu musuqmaasuq ku saleysan yahay kama adkaan karto kooxaha argagixisada markaysa sidaa daraadeed Xasan musuqmaasuq uu dhex dabaalanayo dowladnimada dhibaato badan bay u keenaysaa hubka laga iibsanaya ciidanka mushaar weynaya waxyaalo badan bay keenaysaa mar walba oo musuq yimaado wax walba oo progress way istaagayaan saddexdaas arrimood musuqmaasuq dhaqaalaha beesha caalamka ee bixinaysa oo meesha ka baxaya iyo saraakiisha iyo ciidankii oo sii baaba'ayaba aad muddo in lagu shubayo saddexdaas factor waxaan oran karayaa
وصدح ذا فكتر وهدي أي نقطة على الشعب يعني دولة أيوة قاعد كذا كيني كريسة وقت يعني أنت بضادكم بركي فيريان صور كحسن شق محمود بتشي سكان مقرية عبسي بقى كم وقتا دادكم حيالا بدن بيف بيسويرنا يعني أنا هو حن أمي سنة هاي عبسي ده وين حسن شق محمود بتشي سلاج آخر سنة يوسف كولج كاري وعبسي ده وكان قبوا إن أورك على الشعب إلا وريجان سومالي مر والبو من حلو حكسا مقرية مل أسود أركيس إنه مدلون يهي wajigiis waxa ka muuqda cabsida haysa murugada haysa waxa ay dhan wada arkaysan markaysan sida daraadeed meeshaas dhibaato ka jirta xarajeenaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay badbaadiyo laakiin xaaladda lagu jira ma ahan xaalad wanaagsan intaas aan ku soo koobaya intaas aan soo laabanayno aan idinka tagaa sanabadino assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.